تلفزيون كان قارن كنا ولقو بهي وحن سلا يا هاي وحن صور دمي ما نقول كران غلط دعاء لكن كنت على قلب يا هاي اتكستي بحق الشو والله عبد الشليل وعدة عنو نحن نبعنا وعدة أنا جاينا كي يقول مك تو بركي سوور لما يستي شانسنا السود ده علي وقلن شبيه ماشي وربي وقاري مالك صار يسوي هيكسنا يا لكن عدة ورور كأن كور ورينا وحوي يدلني رضا ربطاء هلك وسعيد على مري أي مرتو بسم الله الرحمن الرحيم داود الوعن أو ناكسن مدحتويدة الصومالية أي سحذي خلط مانتا لغوفة في براها بلشادة قارحان تلفشنكا قرنكا بوغا عدمدة حوغا إيو سيدوكا لمدحتويدة الصومالية كاسو أو لغوشيغي إن عبدالله حسين حسن أو غالي كارينتو كوباد إسلامر كان أو غالي دلالكا قدر أردن إيو صومالية توبر لوسو حراي عدمدة عيركا إسلامر كان كدعى مغالدة دوحة أي عاصمة دلالكا قدر madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaacisay in kaalinta koobaad uu galay Cabdullaahi Xuseen Xasan taa oo xaqiiqada ka fog iyadoo la ogyahay in Saciid Cali Cabdullaahi uu ahaa isaga sargaalka amaba duuliyaha galay kaalinta koobaad tababarkii maanta lagu soo xiray dalka Qatar baraha bulshada ay ku wada xiriirta iyo dagaalada dadka ay ku kulmaan ayaa si weyn loogu faafiyay fadhiixada maanta soo gaartay bogga madaxweynaha Soomaaliya iyo telefishanka qaranka oo iyaguba sidoo kale baahiyay إن قفك كالنت كوباد غالي آنو أهين سعيد علي عبداللهي أو يدو لوجهي إن وها سرقالك غالي كالنت كوباد أما بدوليها غالي كالنت كوباد وبركي لغسو حري دلك قدر هدب الدولي سعيد علي عبداللهي به علي عبداللهي أي قدك تلفونك ستوس وجر وحانو كوري صندونا سيدو واركين عاوم دحتويدة صومالي أي سحذي قلت كي مانتا أي فافي سي إيو وحا أو كاليقنين توبا بلعب السود وو إن مدحتويدة صومالي هادا وحا أي سحذي أما باي ديبو سحذي قلت كي مانتا لفافي وحاينا شاكتي إن ويل كاقا إن دولية سعيد علي عبدالله أو غالي كالين تكوباد بل سيدا دواركتا والله يا عبد الشليل وهذه آد بان كاقا ما هاد أعلني يا وريسي كاقا إمن كان أول الصحي قلت كي دعي iyo dibtii dhacday iyo arrinkii aanu ka xumaanay waa la saxay waana laga saaray magacii lagu bedelay inaan kayaga oo muddo 5 sano iyo dheeraad ah dadaalayay juhdi iyo dadaal waday waxna u baranayay dalka iyo umada Soomaaliyeed aad baan waxaan ugu faraxsanahay wiilkayagu in dadaalka iyo kaalinta gaaro dhamaan waa guul soo hoyatay umada Soomaaliyeed mid anaga noo gaarmo dalka iyo diinta iyo dadku wuxu baranayay waa ku faraxsanahay umada Soomaaliyeedna guud ahaan waa ugu hambalyeynayna Cabdi Jaliil warrinka dhacay kulli qalad dhacay buu ahaa kadib markii Saciid Cali Cabdullaahi Cabdi oo anigu aan abihiisahay oo tababarka qaybtii uu baranayay ka galay lambarka koowaad kadib filla Soomaaliya qoraal lagu baahiyay iyo telefishanka qarankaba lagu sheegay inaan kale oo ay saaxiib yihiin oo tababarka ku wada jireen laakiin isagu aan kaalinta gelin magaciisi lagu baahiyay ma garanayno cidda falkaas sameysay laakiin kulli Cabdi Jaliil oo qalad dhacay buu ahaa cidda qaladkaas sameysayna ma garan karo laakiin bil xaqiiqa aad baan uga xumaanay sababtaan uga xumaanayna waxa weeye waxaan ugu xumaanay mustaqbalka dhalinyarada rabta inay ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed noqoto iyo ciidamada raba mustaqbalka Soomaaliyeed inay juhdi iyo dadaal sida wiilkayga oo kale ay u galaan in ay moral jab ku noqoto ayaanu aad uga xumaanay arrimahan noocaas oo kale ahi hadii ay dhacaan ama soo noqnoqdaan laakiin alxamdulillaah kulli iminka waxaan aad ugu faraxsanahay in la saxay oo laga saaray magi قلدنا سعيد علي عبد الله عبدي أو كارن تأسسوا قلنا مجلسي اللي هو بديلي عادي عاد ما نبغى فرح صناعي ومدة صومالية نوا وهم بليني نامير يشوا جنبه جوشة وقاري ويلكاسو صومالية بل إيه ورن أبو سيدون نقضي درينكي سيدون نقضي مركة ملحتوي دو صومالي تلفزيون كقرن كأي باهين إن مجا عقوف خلوان هين ويل كاجة يسوق كالين تك بل درينك سيدون قدرينك يسمرك كل شيء حديده والله حق
iyada markaan kuu sheego cabdishaliil oo wiilkayga dareenkiisa wax weyn iskama bedelin sababtaan isaga bedelina waxa weeye dee qoraxdaas oo soo baxday sacab laguma qarin karo wiilkaygu miidiyaha qadar oo dhan warbaahinta qadar iyo warbaahinta caalamiga ah iyo salaantii boqorka uu salaamayey iyo wufuuddii madaxweynaha xasan sheekh maxamuud uu fadhiyey iyo wufuuddii kale oo ajaanib tahayd oo ka soo qayb gashayba dhammaan warbaahintaasoo dhan waxa ay faafinayeen waxay ahayd wiilkayga siciid cali cabdulaahi cabdi wax cad bay ahayd wax la qarin karo ma ahayn wax isaga moral xumaa ku ridi karana may ahayn waayo shahaadadiisii buu qaatay biladiisii buu qaatay salaanta ayuu siiyey boqorka marka waxaasoo dhammi wax cad oo daliil ah uu haysto oo markhaanti cad ah bay ahayd marka maadaama waxaasoo dhan uu haystay hamigiisa iyo dadaalkiisana uu ahaa un dalka iyo ummadda soomaaliyeed inuu wax usoo barto wax moral jaba oo ay isaga ku riday ma jirto laakiin annaga waxaan ka yara xumaanay dhalinyarada iyo mustaqbalka ku hamiyeysay halka siciid cali uu gaaray oo kale inay gaaraan inay xoogaa niyajab ku riddo ayaanu ka baqnay laakiin isaga wax iska bedelay iyo waxa dhib ah oo gaaray midna ma jirto hamigiisa iyo ummadda soomaaliyeed wuxuu usoo bartay insha allaahu uu kula soo noqdo dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu qabtona diyaar buu yahay waxay ka bedeshana ma jirto waan gartay marka arrintan ma is leedahay waxay sidoo kale walaac ku noqon kartaa waalidiinta mustaqbalka dhalinyaradooda ciidamada u diraya ma is dhihi kartaa waxa ay sidoo kale niyajab ku tahay waalidiintaasi maadaama waxaan hadda ay dhacayaan haddii aanay warbaahin jirinna dee waxaan wax lamid ay dhici lahaayeen bal maxay kula tahay arrintaas ayaanu waxaan ka warwaraynaa inay hanjab iyo ay ku riddo iyo moralkooda ay hoos u dhigto halkii laga rabay in dhiirigelin iyo soo dhoweyn yacni siciid cali oo kale in lasoo dhoweeyo oo la dhiirigeliyo ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyo filla soomaaliya iyo xoogga dalka soomaaliyeedba laga soo dhoweynay ay ahayd in laga soo dhoweeyo oo la dhiirigeliyo nasiib xumo in magiciisii magac kale lagu bedelo waxaan aad uga walwalsannahay in dhalinyarada mustaqbalka higsanaysa ay walwal ku abuurto arrinkaa way arrinkan aad uga xunahay waan gartay maadaama madaxtooyadu ay joogtay halkii saciid cali cabdulaahi shahaadada lagu guddoonsinayay ee uu salaanta ku bixinayay ma is dhihi karnaa qaladkaasi waxa uu ahaa qalad kama u dhacay mudane wallahi cabdijaliil ou qaladka kama hal qalad baa kama u dhici kara laakiin saddex beij baa lagu baahiyey filla soomaaliya lagu baahiyey beijka xoogga ciidanka dalka lagu baahiyey telefishinka qarankana waa lagu baahiyey waxaan isleeyahay waxaa soo dhammi ma noqon karaan qalad dhacay laakiin ku talagal bay ahayd cid kastiiba ha gasho laakiin wax ku talagal bay ahayd laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin markii dadaal badan iyo dad badan oo aad ka mid tahay oo rag adiga oo kale ah oo wariyayaalay ay qaladka dhacay ay ka xanuunsadeen kana dhiidhiyeen saxaafadda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeedna ay xoog uga hadashay alxamdulilah barnaamijka wuu saxmay waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo qeyb ka qaadatay in uu saxmo siciid cali cabdulaahina uu xaqi uu lahaa uu helo waa uga mahad celinaynaa ugu dambeyntii bal waxaad noogu warantaa haddii aan daqiiqad ku siiyo bal saciid cali cabdulaahi taariikhdiisa halkuu ku dhashay iyo dadaalkii waxaan ognahay in qatar iyo urdun iyo soomaali la tababaraya uu kaalinta koowaad ciidamada cirka uu ka galay taa oo aan dhammaanteen ku wada faraxsannahay xaqiiqdii bal waxaad noogu warantaa qaabkuu kusoo koray iyo sidaas ku korisay iyo markuu yaraa hamiguu lahaa iyo ilaa iyo shan sano ka hor marka aad qatar u dirtay bal haddii aad dib jaliil aad iyo aad baa umahadsan tahay siciid cali cabdulaahi 2003 ayuu wuxuu ku dhashay magaalo xeebeedka qadiimka ah oo caanka ku ah warshadda kalluunka laasqoray degmada laasqoray magaalada laasqoray ayuu ku dhashay 2003 oo ka tirsan gobolka sanaag waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo qur-aanka wuxuu ku bartay isla magaalada laasqoray
magaalada laasqori buu kaga baxay dugsiga dhexe iyo macallimada quraanka dugsiga sare wuxuu kaga baxay magaalada xeebeedka iyo magaalada weyn oo caanka ah oo boosaaso ayuu wuxuu kaga baxay dugsiga sare oo secondaryga halka ayuu kaga qalin jabiyay magaalada boosaaso kaga qalin jabiyay markii ay taariikhdu ahayd 1920-kii ayuu wuxuu nasiib u yeeshay dhalinyaro soomaaliyeed oo loo qaadayay tababarka ciidanka qaranka soomaaliyeed inuu ka qayb galo imtixaan ayuu wuxuu la galay dhalinyaro ku dhow dhow 300 oo arday oo laga rabay 13 arday keliya ayuu imtixaan u galay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin imtixaanka 300 oo ardayna waxa uu u galay kaalinta koowaad waxa uu noqday 13 arday oo ku guulaystay oo looga baahnaa 300 oo arday in uu ka mid noqdo waxaa loo qaaday dalka qatar oo uu tababarka ilaa 2020-kii ka waday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iminkana uu kusoo gebagabeeyey oo kusoo afmeeray kuliyadiisii ciidanka cirka oo uu maanta kaga qalin jabiyey dalka qatar aad baad u mahadsan tahay cali cabdullaahi aabo waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah hambalya ayaanu ku leenahay adiga iyo qoyskaaga iyo duuliyaha sare ee ummadda soomaaliyeed intuba waan idin hambalyaynaynaa aad baan ugu hambalyaynaynaa cabdijaliil oo walaale wiilkayguna waxa weeye waa wiil ummadda soomaaliyeed wax usoo bartay ilaahayna wax nuga baryayaa ummadda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed iyo diinteennaba inuu anfaco insha allaahu dhammaanteennaba inuu anfaco kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaco uu noqdo aad iyo aad ayaa u mahadsantahay